بسم الله الرحمن الرحيم. مدحونها جمهورية فدرالك الصومالية قدوميها قولها شعبك وسير كوحيقينك وسائر الدقاء شاندقاء قدهان قولها وسير هذا هل كان فردية رئيس بساره هوري جمهورية فدرالك الصومالية تلياشا عيدا مضى هل كان فردية كوى الصومالية يكوى أمي الصومبا سفير هذا بيش عالمك هل كان لفردية حل دبعنا دا لبدا قولة جمهورية فدرالك الصومالية اغا سمه قودة وسائر الدقاء شاندقاء تلياشي هوري عيدا مضى فوق دالك الصومالية وايقان هل تيمان هل كان لفردية taliyaha kulliyadda turkisom dhammaan saraakiisha abanduleyaashii hore ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo ayaguna halkaan la fadhiya dhammaan saraaki sareeyaasha saraakiisha saraakiil xigeenka alif leeyda iyo dab leeyda ee meediyaha oo runtii ayaguna halkaan la fadhiya gudahan marti sharafta ee qiimaha badan ee xafladan ka soo qayb gashay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhammaan hadal laguma soo koobi karo runtii ilmaha hadal kuma jiro taliye xigeenka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalkay jeneraal Cabaas Amiin Cali oo runtii aad iyo aad ugu qiimo weyn mar kale salaam aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaanka dib mudane madaxweyne mudayaal marwooyin waxa sharaf وين إنو أح مانتاي إناد نغلسو قيب غشان سند قورة دي لحدن يلاباد إكسو وريغتاي آس آسكي عيدن كحوغة دالك سوماليات ورنتي آنوغنهاي أمد سوماليات قيمها يميسان كايوغو فردسو أغنهاينا اللبادي ساني عنصور دافناي إن الله حسن سبب الحريرة قدر كفافة دران كورونا فيروس أوغيس مانتاي إنو صورتا غشاي وحاما هادسكال الله سبحانه وتعالى oo ay tahay 12ka abriil 2022 in ay noo suurto gasho in aan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegta asaaskii ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan runtii idin kaga mahadcelinaynaa ee waqtigiina qiimaha badan iyo ka soo qayb galkiina oo runtii aan naadihi karno waxay noo tahay dhiirigelin waxay noo tahay muxuu ahaay ii sheegay in aan hor u dhaqaajino howlaha adka ay aan ku jirnay mudane madaxweyne intaa markaa intaa uga gudbo haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu soo maray marxalada kala duwan maalinba meel ayuu joogay maantay runtii meel ayuu sii gaaray waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala idana inaan ka sii wadi doono sarana u sii qaadi doono waxaan xoog saarnay si ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaal fahmi kara waajibka iyo mas'uuliyadda horyaala gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan hawlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka noocyadiisa kala duwan ee lagu tayeynayo heerarka kala duwan ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed sidaasoo kale ayadana waxaan xoog saarnay qaadashada aqoon yahanno ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira muxuu ahaa ii sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare oo aanu kala dirnay kulliyadaha kala duwan ee wadamada aan saaxiibadanahay kuwaas oo runtii kuwa badan oo kamid ah oo wadankooda dib ugu soo laabtay waxbarashada oran si guul ku soo dhameystay ay wax weyn ka bedeleen hawlaha ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed kuwa badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsanahay inay si guul ku soo dhameysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed sidaasoo kale mudan madaxweyne waxaan ayadana runtii muddooyinka ugu dambeeyay xoogga saarnay xirfadeynta iyo sara u qaadida oqoonta saraakiisha saraakiil xigeenka alif leeyda iyo dab leeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababaray waxaan sidaasoo kale ayadana mudan madaxweyne runtii aan xoogga saarnay muddooyinka ugu dambeeyay waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta sidaas awgeed waxaan runtii xoog saarnay arrimaha taakulaynta ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed haday noqon lahayd saadka haday noqon lahayd sancada haday noqon lahayd gaadiidka haday noqon lahayd caafimaadka dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoog saarnay
waxa la socotaan runtii asigana in muddaaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socda reform isugu jira noocyo kala duwan, hadday noqon lahayd dadkiisa iyo hadday noqon lahayd hantidiisa intaba oo ayagana runtii aan dhihi karno waxa laga gaaray guulaad waaweyn oo runtii aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaad ogtihiin dhammaan xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a waxay martay personal reform oo dhammaystiran asigoo u daadegay ilaa heer maamul, taasna runtii waxaan aaminsanahay in ay ahayd hawl aad iyo aad weyn, ay ahayd waddo dheer oo runtii safarkeeda u dhib badnay laakiin ku soo dhammaatay si farxad iyo guula welina socota oo qaybaha ka dhiman insha allahu tacaala aan dhammaystiri doono haddii ilaahay yiraahdo. waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay si sistematic ah ayuu ku qaataa dhammaan xuquuqaadkiisa. waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlahaas ayaga ah in allaalay inta nagala qayb qaadatay oo xafiisyada kala duwan ah, gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa runtii oo ayagana garab weyn ugu siiyey muxuu ahaa ii sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee qaranka. waxaa halkaan iiga muuqday wasiirka maaliyadda runtii oo la-aantii aanay noo qabsoomi lahayn hawsha ayada ah oo aan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan shaqaalihii runtii arrintaas ka shaqaynayay oo aan aaminsannahay inay qayb weyn ka yihiin ee guulaha laga gaaray arrimaha reformka. mudane madaxweyne, sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko, waxaan ognahay inaan la dagaalamayno urur argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiigmiirato ee daadinaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed maalin walbana ku howlan dhagarta iyo qiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnaa arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba. inta aan gaarsiin karno ayadana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay oo ayagana runtii aan dhihi karo dhammaan idaacadda qaranka iyo idaacadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqayn jiro aan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. welina aan u baahannahay runtii gacantooda in ay gudbiyaan si looga qabto nimankaa dhiigmiiratada ah qarankeenna iyo ummaddeenna. mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxqabadka kor ku xusan ee la xiriira muxuu ahaa ii sheega xuska iyo xiriirka guulaha u gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasoo kale iyadana waxaa barbar socday oo aad ogtihiinba la dagaalanka ururada argagixisada oo runtii in muddo aan kula jirnay argagixisada dagaal laguna qaaday hawlgallo aad u xooganaa oo meelo badan looga xureeyey, meelo badan oo xarumo badan ay kulahayeen lagu burburiyey. aan rajaynaynana insha allahu tacaala inaan xoojino siina dardargelino si aanu dabargoyno oon uga saarno ummaddeenna, si hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddeennuba ay ugu noolaadaan sharaf, barwaaqo iyo nabad. waxaan rabaa runtii ayagana inaan halkan ka xuso saaxiibada beesha caalamka oo runtii aan dhihi karno xaqiiqatanka ayagana waxay ka geysteen muxuu ahaa ii sheega dibudhiska hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gacan aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan dareemi karno kaalinta ay ku lahaayeen howlihii aan soo marnay, laakiin taana aysan ahayn oo aanay ka turjumayn dhammaystirka waxyaabihi u baahnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. waxaan ognahay waddanka Turkiga saaxiibadeenna halkan maanta nala fadhiya oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, alif leh iyo dab leh leh, siyaabo kala duwan tababare u soo siiyey, haddana qalabeeyey agabkii ciidanku u baahnaa. sidaasoo kale ayagana waxaad la socotaan saaxiibada Maraykanka oo ayagana runtii sidaasoo kale ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka danab, ayagana runtii kaalin aad iyo aad muhiima ka geystay tababarkiisa, qalabayntiisa iyo gacan goyntiisaba. intaasba nagala qayb qaata runtii iyuuda oo runtii ayagana aan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. ayagana runtii howlo badan nagala qayb qaatay waqti dhow, inkastoo ay muxuu ahaa ii sheegay ay bilaabeen howlahaas, laakiin haddana howlahoodu meel aad u fiican ay noo marayaan. waxay qalabaynteedii kumbaleedle ay dhammeeyeen afar urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, afar kalena hadda ayay bilaabi doonaan mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana way wadaan. sidaasoo kale ayagana waxaan rabaa ayagana inaan mahad celiyo UK oo sidaasoo kale ayagana runtii
ayaguna ciidanka xogta dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta lixdanaad ka geystay taageero isugu jirta tababar iyo qalab intaaba isugu jirta iyo sidaas oo kale hay'ada kale ayagana oo si toos iyo si dadbanba noogala qayb qaata dib u dhiska ciidanka sidii UNSOM UNSOS UNMAS iyo guud ahaan hay'adaha kale saaxiibadeenna waxaan rabaa ayagana inaan halkan aan uga mahadceliyo saaxiibadeenna AMISOM oo runtii aan dhihi karno qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyay waxa ugu qaalisan dhiigga waxay noo bixiyeen dhiiggooda waxaan ognahay wiilal iyo gabdho ayaa halkan uga dhintay oo iyagoo doonaya nabadda iyo horumarka Soomaaliya raadinayana in qaran Soomaaliyeed mar kale u cagihiisa ugu istaago aad iyo aad iyaguna u mahadsan yihiin runtii weli waxaan hor yaalla saaxiibadeenna inaan iska kaashanno hawl aad iyo aad weyn oo ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada waxaan ognahay AMISOM hadda inay u gudubtay isbuuc ka hor in la ansixiyay AMIS oo ay transition noqotay una baahan runtii saaxiibadeenna qaaliga si ay u xaqiijiyaan waxa ay halkan u yimideen taariikhdan ay u gasho waxa ay halkan ka qabteen oo aanay u gelin baalmadow waqtiga u haray in ay runtii xoogana la saaraan dabargoynta ah ee dhiigga ummadeenna miiranaya waxaan rabaa runtii inaan iyagana halkan aan uga jeediyo tacsi guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil saraakiil xigeen alif la iyo dabley intii ku geeriyootay intii ay la dagaalamayeen ururada argagixisada ee arxan laawayaashee dhiigmiiratada intii ay ka dulqaadayeen ummadooda iyo bulshadooda saaxiibadii nooga geeriyooda waxaan leenahay ilaahay idin naxariisto insha allahu tacaala waxaan xaqiiji doonaa hadafkii aad u dhimateen ayaan xaqiiji doonaa kana mir dhalin doonaa ilaahay hadda ogolaado waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iidaysto fursadan dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda ee 12ka Abriil sanad guuradii 62aad ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan sareeyayaasha saraakiisha alif layda iyo dab layda xaasaskooda iyo caruurtooda waxaan leeyahay farxad wanaagsan runtii waxaan rajaynayaa munaasabadan munaasabadeeda kale in aan ku gaari doono guul iyo horumar annagoo maanta meesha aan taagannahay runtii tilaabo aad wanaagsan ka tilaabsanay oo dhinac walba ah waxaan rabaa waa dareemi kartaan runtii qabanqaabada iyo inta aan ku jirnay ee munaasabadan diyaar garowgeera gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay maadaama ay munaasabadan meesha ay ka dhacaysa ay tahay caasimadii bulsho badanna ay ku nool yihiin anigoo u marsiinaya gobernatooraha gobolka haddii xoogay cariiri badan iyo wadooyin badan oo xirxira ay nagala kulmeen bulshadu inay noo dulqaataan maanta ayaa halkan noogu soo gabagabowday intaad aragteenna dabcan waxay ahaaday amniga iyo tacadirkiisa aad iyo aad ayay iyaguna runtii u mahadsan yihiin sida dulqaad kale ee ay muxuu ahay ii sheegeen noogu samreen aad iyo aad u mahadsantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena